madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa saaka safar degdeg ah ugu ambabaxay magaalada asmar ee caasimadda dalka eritrea madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa garoonka diyaaradaha aadan cadde ku sii sagootiyey masuuliyiin kale oo ka tirsan dowladda soomaaliya fiila soomaaliya ayaa ujeedka safarka madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ku sheegtay inuu la xidhiidho kulamo uu eritrea kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi asiyaas afawergi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya mudane aabe axmed wararka ayaa sidaasi oo kale sheegaya in shirkaasi saddex geesoodka ah looga hadli doono xaaladda gobolka iyo dhammaystirka iskaashiga soomaaliya etoobiya iyo eritrea ra-iisul wasaaraha etoobiya aabi axmed ayaa shalay shaaciyey qabsoomidda kulankani wuxuuna tilmaamay inuu la shiri doono madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo sidoo kale ka dalka eritrea asiyaas afawergi soomaaliya eritrea iyo etoobiya ayaa ku jira isbahaysi saddex geesood ah oo ay dhisteen balse ilaa hadda aysan jirin wax la taaban karo u qabsoomay shirkani ayaa sidoo kale imanaya iyadoo 11-kii bishani uu farmaajo ka soo dhaabtay asmara isla markaasina uu kula soo kulmay dhiggiisa afawergi isagoona kulana soo hadlay arrimo dhowr ah cabdirashiid maxamuud maxamed xarunta warqabadka ee telefishinka star tv